waa cashar muhiim ah. Ka faa'iidayso waxaan ku soo dhawaada ha qabtir School of English Important Lesson. Important lesson waa cashar muhiim ah. Laba qofood ayaa ku sheekaysana. Qofka ugu horeeya wuxuu leeyahay, you are not here, adigu halkan ma joogin last week, isbuucii la soo dhaafay. You are not here, adigu halkan ma aadan joogin last week, isbuucii la soo dhaafay. Where were you, halkee baa jirtay? Where were you, maxaa waaye, halkee baa jirtay? Okay, wuxuu ku jawaabay marka no, I wasn't. No, maya, I wasn't halkan ma joogin. I was in the hospital, waxaan jiray isbitaalka last week, isbuucii la soo dhaafay. Ogeysiis yar oo muhiim ah, haqatir School of English waxaa idiin hayaa koors English aad ku baran karto si free ama lacag la'aan. Fadlan haddii aad daneynayso kooraskaas, waxaad nagala soo xiriiri kartaa WhatsApp nambarka oo aada u fudud, waa 6 4 3 7 7 5 5. Haddii aad joogto Soomaaliya meel aan ahayn, waxaad kasoo hormarsiin kartaa +2 5 2. Okay, wuxuu leeyahay marka, what was the matter with you, maxaa kugu dhacay? What was the matter with you, maxaa kugu dhacay? Wuxuu leeyahay marka, I had a terrible pain in my chest. I had, waxa ay hayay, a terrible pain, xanuun aada u daran ayaa wuxuu iga hayay, in my chest, xabadka. Okay, marka pain waa xanuun, chestina xabadka lahaa. Okay, how did you go, ma aasatay a doctor, dhaqtar to examine you, si uu kuu soo baaro? Waaye, dhaqtar ma u tagtay si uu kuu soo baaro? Examine marka waa baarid. Yes, how I did, waan tagay, ayuu leeyahay dhaqtarkii. Okay, what did he say to you, muxuu ku soo dhahay? What did he say to you, muxuu ku soo dhahay, muxuu ku soo yiri? Wuxuu ku jawaabay marka, he prescribed me, wuxuu ii soo qoray some medicine, xoogaa daawo ah. Some medicine, maxaa waaye, xoogaa daawo ah. He told me, wuxuuna ii sheegay to take, inaan qaato, these capsules, kapsooladan, every four hours, afar saacadood oo kasta inaan qaato, ayuu ii soo sheegay macnaha. Okay, waxaa leh, what else, maxaa kaloo, did he tell you, oo kuu sheegay to do, inaad samaysid? Wuxuu leeyahay, he said, sidoo kale wuxuu igu yiri, if you want, haddii aad doonayso, to be healthy, inaad noqoto qof caafimaad qaba, you must stop, waa inaad joojisaa smoking cigarette, inaad sigaar cabid iska daa, ayuu leeyahay. Okay, he is right, wuu saxan yahay, give up means stop, ay la macno tahay, iska jooji smoking, cabitaanka sigaarka. Sure haye, ayuu leeyahay, sure waayahay. And you don't look very well, adiguna si fiican uma muuqatid. You don't look very well, what's matter with you, maxaa kugu dhacay? Okay, wuxuu ku jawaabay, I think aniguna waxaan u malaynayaa, I have a common cold, maxaa waaye, inaan hargabsana ayaan moodayaa. Okay, wuxuu leeyahay, if you have a cold, haddii common cold uu hargab ku hayo, you should take, waa inaad qaadataa tablets, maxaa loo yaqaanaa, tablets waa kaniin, inaad qaadati baaye. Okay, wuxuu leeyahay, what kind of tablets, kind waa nooc, marka kaniini nooce, ayaa would you recommend me, wala talinaysaa, to take, inaan qaato. Okay, wuxuu leeyahay, I would recommend you, waxaan kugula talinayaa, to take, inaan qaadato cold tablets, kaniiniga hargabka. Cold waa hargabka, la tabletisna waa kaniini. Marka kaniiniga oo hargabka inaan qaadato ayaan kugula talinayaa, because maxaa yeele, it is very effective tablets, waa kaniini aad waxtar badan, effective marka waxtar leh waaye, tabletisna waa kaniini. Okay, and it will help you, maxaa waaye, wuxuuna kaa caawinayaa, relief, inaad kasoo bogsato oo kasoo reyso, your pain xanuunka, and also help you, sidoo kalena wuxuu kaa caawinayaa inaad heshid quick recovery, soo kabsasho ama soo reysasho oo quick ah, oo dhaqsi ah macnaha, recovery na soo kabsasho. Okay, I will do, maxaa waaye, waan samayn doonaa, as you recommended me, sidaa recommended me adigula talisay. Okay, how are you feeling now, maxaa waaye, hadda sidee tahay? Wuxuu ku jawaabay, I am well now, hadda waan fiicanahay. I am well
naw hadda waan wanaagsanahay. I hope waxaan kuu rajaynayaa, I hope you waxaan kuu rajaynayaa quick recovery, soo kabsasho oo dhaqsi ah ama raysasho dhaqsi leh. Thank you my best friend, waad mahadsantahay ayuu leeyahay saaxiibkayga iigu wanaagsan oo aan jeclahow. Halkaasi cashirkiinu og egyahay mahadsanid.